بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وناكسان داودياشينا قيمة يقدر انتي نقمضان الدنيا دي عيارها تيوب ميل والباجوكتان كسو دوادا واركينا الدنيا دي عيارها قدبه حساب بدنا يالا وكودا واتان قدبه دا واركينا عاوة نيدي كوغهينا نوحا كاميدا حدقة كوحدة كوبادة عاكتة مانشستر يونايتد اندر هريرا يوحا لا شيغي اني ساقو كمقنان دونر لوكتا لباد كوحدة بلغرانا يكوه جهيان مانشستر يونايتد. Sportiga Catalonia laga leeyahayna waxay ku warramaysaa in Lionel Messi maalmada birrita uu san ciyaari doonin kulanka kooxdiisa ay ku matalayso isla markaana ay ku wajahayso kooxda iska Karim Benzema waxa la siiyay abaalmarin muhiim ah kaas oo isagu uu ku muujinayo bandhigga cajiibka haatan uu kula joogo kooxda Blaugrana. Solskjaer wuxuu sheegay in kooxdiisa Manchester ay ku aaminayso sidii ay u dagi lahayd kaalinta saddexaad isla markaana ugu dhameysan lahayd horyaalka. Pep Guardiola ayaa si weyn uga soo horjeestay hadal hore u jeediyay wiilka uu isagu safkiisa uga ciyaara ee Ilkay Gundogan. Jurgen Klopp ayaa sidoo kale si weyn uga soo horjeestay hadaladii lagu tilmaamay xiddiga kooxda kubadda cagta Liverpool iyo boqorka masaarida Mohamed Salah, Smalling wuxuu sii wadaa daandaansiga Lionel Messi. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu doorkaran daawadayaal ku soo dhawaada warkaas oo dhameystiran. Fadlan naga hilmaamin daawada inaad subscribe sartid, sii share gare oo fura gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelinno aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada channelkeena. Kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warkaas oo dhameystiran. Tobraha kooxda kubadda cagta Manchester United Solskjaer ayaa isagu wuxuu ka hadlay suurtagalnimada xiddiga caanka Ander Herrera inuu matalo kooxdiisa isla markaana waxa uu sheegay intaasi ay suuragal ahayn toddobaadka soo socda maalmada talaadada taasoo kulan adag ay ku wajihi doonaan kooxda kubadda cagta Barcelona lugta labaad ee wareega sideeda koobka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Hadalkan shirkiisa jaraa'id uu ka sheegay maalmada maanta oo Jimcaha waxana uu ku saabsanaa shirka jaraa'id kulanka West Ham ee maalmada berrita ay ku wajihi doonaan kulamada 43aad ee koobad horyaalka waddankaas Ingiriiska. Solskjaer ayaa wuxuu yiri Ander Herrera wuxuu ka maqnaan doonaa safka kooxda ilaa iyo laga gaaro kulanka derby Manchester kaasoo 24-ka bisha Abriil. Ninkan haddii uu isagu dhaawac ka bogsoodo dib ayuu ugu soo noqon doonaa yiri Herrera. Haatan si adag ayuu u shaqeynayaa dhowr jeer ayuu dhaawacmay tan iyo laga soo bilaabo kulankii Liverpool waxa uu ahaa mid dhaawaciisu aad u weyna. Waxaan isku daynay inaan xalino laakiin waxay ahayd mid mar waliba la hadalaya mustaqbalkiisa isagu. Waxaan u rajeynaynaa in uu soo caafimaado wax mustaqbalkiisa ku saabsan haatan kama jeedin karaa yiri. Geesta kale tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa waxa uu isagu ka hadlay soo laabashada weeraryahanka xulka qaranka waddanka Chile Alexis Sanchez iyo xiddigii hore Blaugrana kaasoo uu sheegay in haatan tababarka uu ku soo bilowday isla markaana diyaar u yahay xiddigan inuu wajaho kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Xiddiga weerarka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee malakii Real Madrid ayaa waa Karim Benzema ayaa abaalmarinta bisha Maars waxaa la siiyey xiddigaasi safka kooxda kubadda cagta malakii. Ninka u dhashay waddanka Faransa ayaa maanta lagu calay masaare abaalmarintaasi waxaana uu noqday mid ka mid ah kuwa ugu fiican bishii Maars ee tagtay. Weeraryahanka malakii ayaa abaalmarinta wuxuu ka dulqaaday 4 xiddig oo iyagu ka tirsan kooxda kubadda cagta ee malakii. Benzema ayaa waxa uu ku jiraa xilliyareedkiisii ugu fiicnaa tan iyo intii uu ku soo biiray kooxda kubadda cagta malakii waxaana uu dhaliyay 26 gool dhammaan tartamada wadeel isagoona door weyn ku leeyahay walow golal badan uu dhalinayo haddana kooxdiisu ay dhibaatoonaysaa. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Solskjaer ayaa isagu wuxuu sheegay inay awoodaan xilliyareedkan inay ku dhammaystaan kaalinta saddexaad. Shayaatiin Al-Xumar ayaa haatan waxay fadhidaa kaalinta lixaad iyadoona 16 dhibcood leh waxaana sidaas ay ku ciyaartay 32 kulan iyadoo hal kulan u baaqi ahaan doono. Manchester United ayaa berrito leh waxay la ciyaari doontaa West Ham kulamada 34aad. Shir jaraa'id kulankaasi ku saabsan uu Solskjaer uu qabtay BBC na la hadlay ayaa waxa uu yiri waxaan u baahanahay wax waliba oo aanu ku helayno dhibco. Waxaan rumaysanahay 15 dhibcood inaan heli karno si aan u joogno booska saddexaad. Kulamada harsan waa inaanu ka adkana kooxo dhowra sida Chelsea iyo waliba kooxaha kale. Waxa waajib ku ah
in kaalinta saddexaad in aanu helno isla markaana saddexda ugu sareysa in aan helno si 15 dhibcood aan ugu kasameyno isla markaana Britole aan ka adkaano kooxda kubadda cagta ee West Ham. Tobraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City Pep Guardiola ayaa si weyn uga soo horjeestay hadalkii Kai Gundogan uu isagu siiyay toddobaadkan warbaahinta kaasoo ku saabsanaa guuldaradii xanuunka badnayd ee City kasoo gaartay kooxda Tottenham Hotspur ciyaartii ka dhacday garoonka White Hart Lane oo ka tirsanayd koobka Yurub. Sky Blues ayaa guuldare xanuun badan kasoo gaartay maalmadii talaadada ahayd toddobaadkan iyadoo ciyaar xiisa badnayd oo lugta koowaad koobka horyaalka qaarada Yurub wareegiisa 8 ahayd, waxaana sidaas looga adkaaday gool isagu soo wiilkeen dhaha yar u dhaliyay. Gundogan ayaa hore waxa uu sheegay City waxay weysay geesinimo markay ka hortagaysay diiqyada, waanu dhibtoonay isla markaana waxaan isku daynay wax waliba inaan sameyno, laakiin maaha waxyaabaha noocaasi waana ceeb in kulamada waaweyn sidaasi la sameeyo, ayuu yiri. Guardiola ayaa si weyn warkaasi uga soo horjeestay isagoona BBC ula hadlayay waxuu yiri, anigu ma ku raacsani Gundogan wuxuu yiri, waana ka soo horjeeda mucaarad baan ku ahay waxyaabaha hadalkaasi ku saabsan. Qaybtii hore waxayna ahayn mid aan ciyaarta maamulnay isla markaana wax waliba aanu sameynay, runtii fursado dhowr ayaanu abuurnay laakiin haddana waxay ahayd mid aanu dadaalnay. Inkastoo fursadaheennu ay badneen, haddana Tottenham waxay ahayd mid aad iyo aad u fiican, waxay dhaliyeen goolka, haddana wax badan oo daqiiqada maysan harin, kaliya 10 daqiiqo ayay ahayd waxa harsanaa. Waxa aanu isku dayaynay inaan sameyno ciyaartu waa aanu haysanay, laakiin waanu suuragelin weynay inaan gool lino. Waxaan rumaysanahay lugta labaad inaanu adkaano isla markaana aanu gudubno, ayuu yiri. Tobraha reer Jarmal ee leeliya kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa waxa uu si weyn uga soo horjeestay hadalladii lagu yiri iyo weliba qaabkii loo cunsuriyay xidiga masaarida Maxamed Salaax oo kaga yimid jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Muuqaal lagu baahiyay baraha bulshada kaasoo qaar ka mid ah taageerayaasha Blues iyagu waxay ahaayeen kuwa ay si weyn uga soo horjeedeen xidigan isla markaana ay ku celcelinayeen hadallo cunsuriyada kuwaasoo ku saabsan Salaax oo argagixiso yaryo kale. Bayaan rasmi ah ay soo saartay Chelsea waxay ku ballanqaadeen tallaab ay kaga qaadi doonto cid kasta oo ka dambeysay, isla markaana lagu sheegay in aysan marna raalli ka ahayn Chelsea waxyaabaha noocaasi ah. Si la mid ah Liverpool ayaa bayaankaasi muuqaalka lagu baahiyay baraha bulshada si weyn uga soo horjeesatay, waxaana ay sheegtay in si weyn looga shaqeyn doono cid kasta oo ka dambeysay in gacanta lagu soo dhigo. Klopp oo isagu ka hadlaya kulanka Chelsea shirkiisa jaraa'id ayaa waxa uu yiri, arrintaasi waxay arrin aad iyo aad u xun, waxaana waajiba in tallaab laga qaado. Runtii waxaanu dhihi karnaa kaliya arrintaasi ma aha inaan u fiirin Chelsea iyo waliba Liverpool, laakiin waa calaamad kale oo la dhihi karo inay tahay qalad hadda dhacaya. Waxaanu dhihi karnaa waa dadkaasi waa kuwa tirayar, laakiin waxaa muhiima in dhinac tallaab laga qaado isla markaana mustaqbalka aan loo ogolaanin inay garoomada soo galaan. Sidaasi daraaddeed waxaanu dhihi karnaa waa mid ay mudan in tallaab degdega laga qaado, ayuu yiri. Waa Jurgen Klopp oo si weyn uga soo horjeestay aflagaadada laacibkiisa loo geystay. Xadiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Toni Kroos ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee Malaki, waxaana maalmihii ugu dambeeyay soo badan iyo xidigan inuu tijaabo cusub gali doono. Wargeyska AS ee waddankaas Spain ayaa saaka isaguna wuxuu wax ka qoray Kroos inuu isagu doonayo in tijaabo cusub uu galo, iyadoona la filayo xidigan uu ku biro kooxda kubadda cagta Shayaatiin Alxumur, waxaana la tilmaamayay in lacaga fara badan xidigan ay ku bixinayso iyadoo loo gaahay sanado badan in xidigan ay raadinaysay. Laakiin dabarjabka United kaga iman kara waxay tahay haddii uu rumowo warkii uu kusoo qoray Twitterka saaka. Waxa uu yiri, waxaan beeninayaa wararkaasi isagoo Twitterka kusoo qoray, guud ahaan xogahaasi waa been, ayuu yiri. Xidigan ayaa si weyn waxa u doondoonaysa kooxa waaweyn United ka mid tahay isagoo Real Madrid kula jira heshiis ilaa iyo 2022. Chris Smalling, laacibka kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ayaa weli wuxuu sii wadaa cadaadisaaridda iyo weliba dandaansiga xidiga u dhashay waddanka Argentina una ciyaara kooxda kubadda cagta Blaugrana. Lionel Messi waxaa weli harsan lug una ciyaara kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaana harsan lug labaad ee labada xidig isaga hor iman doonaan wareega bugbaxda oo wareega 8-da lugta labaad ee koobka horyaalka qaarada Yurub ee ka dhici doonta garoonka Camp Nou. Ninkan ayaa la arkay isagoo sankiisa dhiig ka dadanayo kadib markii ay kulmeen Barcelona iyo United maalmadii Arbacada ahayd oo rubadhamaadka Champions League ka tirsanaa, taasoo aakhirkii ay ku adkaadeen kooxda
kubadda cagta Barcelona gool iyo waxba. Kumanin ayaa si xoogan gacantiisa ugu dhuftay Lionel Messi, waxana hadal u siinaya Radio BBC International waxa uu yiri: "Messi isagu wuxuu ogyahay dhacdadaasi inaysan ahayn mid ku talagala, sidaas daradeed anigu marna ma u maleynayn, laakiin waxaan ahaa mid awood ku galay. Sidoo kale Luis Suarez waxaanu ahayn mid ciyaarta adag, laakiin waxa uu ku nasiib badnaa isagu waxa uu ahaa mid aan xoog ku galin. Arintu waxay tahay mid lugta labaad inaan adkaano, laakiin wax waliba waa la ixtiraamayaa, cid kastana way ixtiraamaysaa. Shaqsi walbana waxa uu ku waajiba inuu soo saaro waxa ugu fiican ee awoodiisa." Warkeenna dunida ciyaaraha tuubo naga intaanigu Cabdiqaadir Qayska idin soo saaray. Intan ku kulmi doono sidaa salaamun minallaahi calaykum. Jarada sport laga leeyahay Catalonia ayaa ku warramaysa xidiga u dhashay wadanka Argentina oo weerarka uga ciyaara kooxda kubadda cagta Blaugrana inuu isagu qayb ka ahaan doonin safka kooxda Barcelona ay ku wajahi doono kooxda kubadda cagta ee hoyska kulan ka tirsan horyaalka wadanka Spain. Messi ayaa isagu dhaawacmay toddobaadkan markii isagu kubadda ku kulmay xidiga caanka ee Chris Smalling kulan ka tirsan koobka horyaalka qaarada Yurub ay ku wajahayeen kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Leo ayaa waxaa la marsiiyay baaris caafimaad, waxaana lagu soo warramayaa in wax dhibaato uusan qabin balse uu maqnaan doono kulanka Sabtida, taasoo ah in mid lagu nasiinayo xidigan balse aysan ahayn dhaawac sida jariirada ay ku warramayso. Messi isagu kama mid noqon doona xidigaha wajihi doona kooxda kubadda cagta hayska, waxaana isagu u diyaar garoobi doonaa kulanka kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo kulankaasi waa mid go'aamin doona haddii kooxda kubadda cagta Blaugrana ay sii joogi doonto isla markaana safarkeeda Champions League ay sii wadan doonto. Iyo haddii kale, Ernesto Valverde ayaa isagu wuxuu dooni doonaa qaar ka mid ah xidigihiisa inuu nasiiyo maadaama kulan adag toddobaadkan aakhirkiisa iyagu ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa bayaan ay soo saartay goor dhaweed waxay si rasmi ugu shaacisay hogaamiyahooda kooxda kubadda cagta malakii Sergio Ramos inuu xidigan dhaawac qabo. Ninkan ayaa baaris caafimaad oo maanta Jimcaha lagu sameeyay waxaa lagu ogaaday inuu la dhibaatoonayo dhaawac darajada koowaad lugtiisa bidix ka haleelay. Ilaa haatan si rasmi ah uma shaacin naadiga kubadda cagta malakii waqtiga uu xidigan maqnaan doono, balse waxaa la sheegay inuu seegi doono kulanka Leganes iyagoo ay ku wajihi doonaan kooxda kubadda cagta ee Leganes iyo malakii kulankaas waa derbi Madrid oo yar. Malakii ayaa iyadu waxay u martin doontaa kooxda kubadda cagta Leganes. Warkeenna dunida ciyaaraha tuubo naga intaanigu Cabdiqaadir Qayska idin soo saaray. Intan ku kulmi doono sidaa salaamun minallaahi calaykum. Bisharo, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee dunida ciyaaraha tuub waxaa loogu bishaareynayaa channelkeena kale dib loogu howlgeliyay isla markaana muddo uu hakad ku jiray kadib. Haatan waxaa loogu bishaareynayaa inuu halkiisa ka bilaabay shaqooyinkiisa. Channelku wuxuu idin soo gudbin doonaa waxyaabaha ka cusub caalamka iyo waliba xaqiiqooyinka kale ee wadamada, taariikhaha iyo waliba shaqsiyaadka ugu muhiimsan iyo wax badan oo ku saabsan dunida. Fadlan ha moogaan inaa subscribe tiraahdid, sii share garee oo saaxiibadaada la wadaag oo intaad awooddu sii gaarsii. Aad baad u mahadsantahay daawadee.